Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan si toosay kaga imaanay studio kowaad aan ku leenahay magaalada Boosaaso qodobadaad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dafray wajiga labaad ee ciyaaraha gobollada Soomaaliland madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jiray waddan laamiya oo laga hirgeliyay magaalada Qarno mid kalena dhagax dhigay mid ka mid ah beelaha degan Puntland oo walaac ka muujiyay qaabka loo xulayo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya hay'adda culimada Soomaaliyeed oo mar kale baaq u dirtay maamulada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka Mudug daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka telefishinka SBC xilligan u diyaar garoobay goor dhow warkii oo faahfaahsan balse inta ka horeysa qadri radeega bulshada insha Allah mar kale kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo Cabdi Qani Boosa madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari waxa uu ka dhagax dhigay xarunta madaxtooyada ee yeelanaysa degmadaasi wariyahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo maalmahan ku sugnaa degmada Carmo ayaa warbixin amurta ku saabsan inooga soo diray degmada Carmo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dawladda Puntland maamulka degmada Carmo iyo kan gobolka Bari ayaa si wada jir u dhagax dhigay xarunta aqalka madaxtooyada ee degmada Carmo iyo gobolka Bari dhagax dhiga xarunta madaxtooyada ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee Puntland xildhibaanka dawladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir maamulka gobolka Kabari kan degmada Carmo Nabadoono Salaadeen iyo Culimaawdiin dhulkan laga dhisayo aqalka madaxtooyada Carmo ayaa gaaraya ku dhawaad 200 oo mitir waxana bixiyay shacabka degmada Carmo kaasi oo dhismihiisa dhawaan la bilaabi doono duqa degmada Carmo ee gobolka Bari Maxamed Cali Shire ayaa ka warbixiyay dhulkan dhararkiisa waa dhul furan oo ilaa 200 ah ee waynuna ka badsan karnaa hadii aan u baahanno marka waxaan saakay munaasabadan aan wafaysayna madaxweynuhu in uu inoo dhagax dhigo gurigan iyadoo rais leh oo roob leh madaxweynaheena inay la joogo gudoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacees dhado ayaa sheegay in wax badan madaxtooyadan dawladnimada ay ka bedeli doonto waa weey wax badan bay ka bedelaysaa dawladnimada duqa magaalada waxaan leeyahay dhulka madaxtooyada oo asteysan oo hadda waxa la rabaa 4 saareerood midkiiba inay ugu jirto 150 mitir waxaa buuqada oo dhan cagaf baa la gelinayaa waa in muhaayada xuduudkeedu cad yahay waa in dhul badan oo fakaagan ay leedahay beeldaajaha guud ee beelaweynta Cali Saleeban beeldaaja jaamac beeldaaja Xaaji Cabdullaahi ayaa sheegay in si degdeg ah loo dhisi doono xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ilaahay dadka isma xanuujiyay madaxweynuhu hadda intuu madaxweynaha yahay inuu seexdo waana boob siinayna waaga dambena dee waa nin Soomaali oo dhalinyaro ah inuu soo noqdkiisa halka federaalka rajaynaya inuu madaxweyne ka noqdo marka isoo martida haddana la seexdo Sultan Cabdullaahi Saalax Jeenicad ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskii degmada Carmo ka socday in lagu soo gabagabeeyay dhagax dhiga guriga martida ee degmada Carmo gabagabeeyay ee kulankii iyo heshiiskii wadahadalkii ka socday waqlashiisii maanta lagu dhagax dhigay guriga madaxtooyada degmada Carmo madaxweynaha si gaar ah ugu mahadcelinayna iyo golihiisa xukuumadda ee golaha fulinta dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo inta qalbiga ka jicilba waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo waxaan leenahay nabad iyo farxad iyo guul bay hawshaas ku dhamaatay Sheikh Ahmed Yusuf Daad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa madaxda Soomaaliyeed kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada madax iyo shacab iyo waxgarad waa mas'uul wuxuuna mas'uul ka yahay dalka iyo dadka waxa ay noo bilaabmineen nabad
madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhismaha aqalka madaxtooyada Carmo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Hadii dawladda Hassan isku tashi laga baxay, dawladda iyo degmada iyo gobolka iyo ganacsatada iyo cid walba waa isla kaashanayna insha Allah. Wada jirkaasi midaas aan ku guuleysanayna, culayskuna waa yaraanayaa. Saasaan u yeelayna marka aad iyo aad wada maasantihiin. Madaxtooyadan laga dhagax dhigay degmada Carmo ayaa noqonaysa madaxtooyadii shanaad ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, degmada Carmo ee gobolka Bari. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa ka furay wajiga labaad ee koobka gobollada Soomaaliland. sida warbixin amuurta ku saabsan naga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayga Faisal Kacaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa si rasmi u daafuray tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland oo wareegiisa labaad lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland oo wareegii hore lagu soo qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorama ee gobollada Tugdheer iyo Awdal ayaa wareegiisa labaad si rasmi ugu daafurmay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliland oo hoggaaminaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo marti sharaf aad u tiro badan, iyo weliba qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani. Ugu horreyntii waxa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland oo furay tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland wareegiisa labaad. Farxad bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo xafladdan furitaanka ciyaaraha qaranka ee gobolka ee gobollada isugu imanayaan. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu nagu wada guuleeyo, ilaah waxaan ka baryayaa inuu guul nooga dhigo. Aad iyo aad tiimo ka qayb galaya ciyaaryahanka oo dhanna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guul iyo gabanimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan madaxweyne waa garoonkii kubadda maaragtay caasimadda, waa garoonkii caasimadda oo maantaad furtay oo kooxdii horeys ugu ciyaarayso. 8 gool ka hadhay 2015 ayaa maanta 16 ku ciyaaraya. Madaxweynuhu wax badan buu ka soo qabtay, dhalinyarada wax badan buu sameeyey. Waa madaxweynihii maxay ahayd horumarka, waa madaxweynihii maaragtay dhalinyarada, hadday xukuumadda hadday meel kasta uu ka qayb galiyo. Waxaan aragnaa waxa weeye muuqaal ka duwan kii hore, waxaynu aragnaa qaab ka duwan sidii hore, waxaynu aragnaa garoonkii oo goglan, waxaynu aragnaa nidaamkii oo aad uga bedelan sidii hore. Garoonkan maanta Hargeysa Stadium oo waxa weeye ahaa mashruuc ay fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bahda Sportska ee ka timid gobollada kala duwan ee dalka waxaan leeyahay soo dhawaada marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan leeyahay shacabiga reerkiisa si fiican u soo dhaweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, deganaanshiyahooga iyo hawshoodba inagay mas-uuliyadoodina saaran tahay. Tartankan ciyaaraha gobollada Soomaaliland ay goobjoog ka hayeen dhammaanba barasaabada gobollada iyo degmooyinka iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan iyo taageerayaasha gobollada ciyaarayay ee ciyaarxiisa badan ay ku dhex martay xulka gobolka Haysimo iyo xulka gobolka Saaxil. Ciyaartan dhex martay labada xul oo ahayd Weerar iyo Weerar Celin ayaa waxay guusha ku raacday 4 xulka gobolka Saaxil ee caasimadda u tahay magaalada Berbera, halka xulka gobolka Haysimo oo caasimadda u tahay Tleex ay halkaasi kala carraabeen Eber ama golaan. Faisal Yusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jiray waddan laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Qarno mid kalena dhagax dhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo habeenkii Jimcaha ku wadeeyay degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa saaka ka soo kacay halkaas, wuxuuna soo gaaray magaalada Qarno ee xarunta gobolka Karkar. Nasasho iyo qado ay ku qaateen madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta madaxtooyada magaalada Qardho waxay dhagax dhigeen waddo cusub oo laamiya, taasoo ah 10-aad ee laga hirgeliyey magaalada Qardho, halka sidoo kale uu xariga ka jiray mid hore loo dhameystiray oo dhex marta xaafadda Qoryacad. Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan oo goobta xariga looga jiray waddada cusub ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Puntland uu kala soo qayb galay xarig jarka iyo dhagax dhiga waddooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Qardho.
حالك ما دفعنا وقاس وغد قلا وطاس حن إن رجع دينا وأه متر يعفر بقول هل كيلومتر يعفر بقول متر وأه مشاريع إذا تجيب الكي وطاس هذا مدحون وحرك كجرينا وحوي هل متر يلا بقول متر هل كيلومتر يلا بقول وأه يدا نودوين كده ما دي سنة كلا بكون يشان يتمكن أنا وحوي ودوين كده يلا بلعب أيه الله بكون يلحق يتمكن madaxweyne farxad bay noo tahay inaa halka maatan gola qayb qabsiday xafladan furidda wadooyinka iyo dhagax dhiga wadooyinka wasiirka arimaha gudaha Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Crash oo madaxweynaha safarka ku heliya dhankiisa xusay in qarno wadooyinka la soo dhaafay ku talaabsanayse horumar kala duwan oo ay ka mid yihiin wadooyinka cusub madaxweyne sida la sheegay qarno degmada qarno aad bay runtii horumar weyn ba ka socda wadooyin badan oo dhowr iyo toban la sheegay ba hadda lagu jiraa oo ay ka mid tahay tan aan dhagaxa dhignay oo ay ka mid tahay tan aan hadda furayno marka runtii aad iyo aad baan raali ugu nahay wasaaradda arrimaha gudaha sida gobolka iyo degmada u wada shaqeynayaan iyo sida ay u shaqeynayaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlaya xusay in qarno ay ka mid tahay magaalooyinka kobaca ballaaran ka sameeyey dhanka wadooyinka iyo dhismayaasha dowladduna ay ka go'an tahay horumarinta iyo dib u dhiska dalka sharaf weyn bay noo tahay maantana ka soo qayb galno dhagax dhigga wadada cusub iyo furitaanka wadada dhamaatay waxaan maranayaa markasta oo qardha imaado ilaa 2014kii marana wada furayn ama mashruuc aan ka hirgelin ma aysan jirin waxaan maranayaa wadada ama tobnaad weeye anaga xadignay waa toban wada weeye wax saaran ma isbeddel weyn ka soo bisay magaalada runtii qara waa isbeddeshay isbeddelkan waa muuqda dhaqaale ahaan isbeddeshay muuqaal ahaan isbeddeshay qurux ahaan isbeddeshay ilaahay u ziyaadiyo anaguna dadka xukuumadaha wada dadaalina insha Allahu in dalka mashaariicdu ay wada gaarto si siman u gaarto si xaq loo xaqsooro deegaanka cadaalad deegaan dadku ay helaan marka guul iyo khayr baan u rajaynayaa iyo horumarka oo sii socda iyo qardho oo isku filata oo horumarta oo qurux badnaata madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdigiisa ayaa ugu dambeyn u ambabaxay caasimada Puntland ee Garoowe iyadoona la filayo in madaxweynaha uu halkaasi ka furo kala fadhigii 80-aad ee baarlamaanka Puntland oo dib u dhac ku yimi xilli la filay in kala fadhiga uu si rasmi u furmo 20-kii bishan ee Oktoobar Daawud Maxamed Xasan warbaahinta SBC magaalada Qardho Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya safar ugu kicitamay dalka Itoobiya safarkan madaxweynaha waxa ku weelnay marwada koowaad ee madaxweynaha Aamina Xaaji Maxamuud Jirde Aamina Wareys iyo waliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland sidoo kale safarka madaxweynaha waxa ku weelnay xoghayaha gaarka ee madaxweynaha safarkan uu madaxweynuhu ugu kicitamay dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliland uu la kulmo doono ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam Dassalim oo martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Soomaaliland safarkan madaxweynaha waxa warbaahinta uga waramay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Hussein Aden Ciigadeer safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Dassalim kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmi ah la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhaxeeya ha noqoto arrimaha horumarka iskaashiga xagga dhaqaalaha nabadgelyada ka wada shaqaynta xasiloonida iyo ishay nabadgelyada mandaqada madaxweynuhu markaa si rasmi ah ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya taas ayuu daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummadda isagoo ka taxadiraya isla markaana ka tababulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran isagoo ogsoon in shir ducoodyadii iyo wadahadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobollada bariga uu si habsami leh u socdo isla markaana loo baahan yahay in la siiyo waqti dheeraada isagoo madaxweynuhu ka dhareegsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobollada dalka kuwaasoo dadka iyo dunidaba khatar ku haya qaran ahaana ay mas-uulin ay tahay waajib inagu naga saaran tahay inaanu dalkeena iyo dadkeenaba aynu u gurmano oo aynu gacan siino aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadka iyo dunidaba dhibaatada ku haya madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo mudeeyo
shirkii nabadaynta qaran ee burca ka dhici lahaa 25-kii Oktoobar. Madaxweynuhu wuxuu arkay duruufaha adag ee ka taagan gobollada bariga in waqtigan xaadirka aanay munaasib ku ahayn in shir la qabto, laakiinse muhiimadda ay leedahay in ummadda loo gurmado oo la samato bixiyo ilaahay baa mataqa samato bixis laga helaaye. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in abaar baahsan ka jirto gobollada bariga, gaar ahaan laga bilaabo saaxil ilaa bari oo dhan, saas daraaddeedna qaran ahaan laynaga rabo inaan u gurmano. Madaxweynuhu saas daraaddeed shirkii nabadaynta qaran lagama laabanin, waa halkiisii, laakiinse waqtiga ku habboon iyo xaaladda ku habboon ayaa dib loo qaban doonaa. Faisal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga STN, Hargeysa. Faisal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa. Xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiya ayaa laba xafiis ka furtay deegaanka Balecalane oo hoos tagta degmada Buuhodle, sida warbixin Amuurta ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleeban. Xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmiya ayaa laba xafiis ka furtay deegaanka Balecalane ee degmada Qorlugood oo ka tirsan gobolka Buuhodle. Munaasabad loo qabtay xadhigga jirka xafiisyadani ayaa ka dhacday bugcad ballaaran oo ku taala deegaanka Balecalane, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, mas-uuliyiin ka mid ah golaha dhexe xisbiga kulmiye, gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye gobolka Togdheer, waxgarad iyo haween aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanka Balecalane, waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyeen xafiisyadan xisbiga kulmiye ka furtay Balecalane. Guriga baa ka furay, laba guriyo kulmiyeed ayaa ka furan, guri dumarka iska leh, gurina waxa iska leh ragga iska leh. Xisbiga kulmiyaanu ku marinay u gogolay, waxaanu muujinaynaa taageeristaan xisbiga kulmiyaha waayno, darteed baanu uga howlgalay, waananaga aragtay iyagana waa ku dhahay. Waanu idin soo dhaweynaynaa haddaad tihiin waftiga Balecalane waa kulmiye, waanu idin sugaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isu tirsannahay. Magaaladu waa kulmiye, waa kulmida magaaladu, talana waa ta ilaah, tufina waa nebigii, taariikhina waa kulmiye, taariikhina waa kulmiye. Waxaanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xisbiga kulmiye, waanu taageersannahay annagoo ururka haweenka Balecalane, aad iyo aad baanu taageersannahay, horena waanu u taageersanay, waanan hore ula soo kifaaxnay, iminkana waanu barbar taaganahay. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada gurigiinnii Balecalane aad ma arkaysaa xisbiga kulmiye hooyadii baa lagu tilmaami karaa Balecalane maanta. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Hadda lagu mahadnaqnay si fiican ay noo soo dhaweeyeen reer Balecalane ee lagu yaqaanay hadday tahay heer tuulaha ayay deeday tahay odayaasha iyo hadday tahay guddidaba. Waxaa la furi doonaa, xadhigga laga jari doonaa laba xafiis oo midna xafiiskii guud ee magaalada Balecalane xisbiga kulmiye, midna xafiiskii garabka haweenka ee kulmiye, labada xafiis baynu u joognaa. Magaalada Balecalane waa magaalo ku abtirsata xisbiga kulmiye, waa magaalo sumadeedu tahay xisbiga kulmiye. Haddaanu nahay xildhibaanadii aad doorateen, waxaanu ku shaqaynaynaa taladiinna, waxaan ku shaqaynaynaa go'aankii madaxweynaha, waxaan halkan muusaan uga sheegaynaa inaanu aan ku saarayno kursiga ugu sarreeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanan kula simayn ama aanan wax kula qaybinayn inaan habeen u gaajoon dalkan iyo dadkan. Nin shalay xamar ka yimi oo ina Buubaan la yidhaahdo ayaa hadlayo, wuxuu caraynayay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Bii waaye waxaan ku leeyahay inaad carayso may ahayn, waxay ahayd adigoo khiyaamo qaran adigoo galay oo dalkan iyo dadkan khiyaameeyey oo haddana lagu saamaxay, waxay ahayd inaad degmo degmo aad waddanka u marto, aad saamaxaad iyo cafis aad weydiisatay ahayd. Jiidan Balecalane waa kulmiye, kulmiye ku dhaataan xisbi kale maaha, xisbi kale kuma abtirsadaan, xisbi kale ma yaqaaniin, madaxda kale ma yaqaaniin. Madaxdoodu waxa weeye xisbiga xaakimkan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, dowladdoodu ay hogaaminayo musharaxooda xisbiguna yahay Muuse Biixi Cabdi. Way ku qanacsan yihiin, way jecel yihiin, way rabaan, waa u diyaar, waxaanay diyaar u yihiin inay oo ay doortaan abaabulka aad noo samayseen degmada Balecalane. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, waa idinka filaynay iyadoo oo waqti kulul lagu jiro, iyadoo abaare lagu jiro. Xisbiga kulmiyaha ha guulaysto, madaxweyne Axmed Siilaayo ha guulaysto,
مجاهد مسبيح عبد الله قوليستو وحنها نين كترسن اما او اوروليا حسبيغا وداني وقت هره وحن قوانكو قاطي انام استقالتك ديبو وان نمادي حسبيغا انكاها انا فاروقيو نمبا لغا شاقي حقا اي حقا بطاقنا يو قوبي انكا وحن فيلا يا اما كوحي كدن بيا إلى أن نسيكل سنين كجر طوضة شغين دونه ugudambeen waxa iyaguna madashani ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Ibrahim Hirsi iyo gudoomiyaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga kulmiye Injineer Weyse Cade waxaana dadweynaha deegaanka Balacalanle uga mahadceliyeen soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen beer Balacalanle waxaan leeyahay taageeradina waa looga tii hore iyo tii dhaxay iyo tii dambaba xisbiga halka kaga jirtay waa looga imkaan hukoomadani waa tacabkiinii tacabkiinay ku timi ku joogtaa tacabkiinaan anagu madax ku nahay oo halkan ku mareyna waxaanu idinku soo booqnay waxa aamudan tihiin waxaanu idin leenahay halkii aad ku jiri jirteen ayaanu idinku ognahay waxaan halkan idin ka cadeynayaa cabashadii aad ka cabateen gaarigii gudoomiyuhu idin ballan qaaday inaanaydan dib loo weydiin doonin ee walaydiin keenaya gaarigii iyo wax laydu ku soo daraba calaalale waxaan maanta leeyahay ballan baynu kala qaadanaynaaye war wixii aynu ku tacabnay tacabnay iminka gurigan haddaynu dhisno muddo baynu u duminaa sawirno aynu sii kordhinna maaha waxa inoo ballana xisbiga kulmiye iyo SNM mid walba waxa ku jira tacabkeennii dhiiggiinni maskaxdiinni iyo muruqiinni inaynu sii dhisna moojiye ma duminayno waxaan idin leeyahay maanta ninaynaan garanayn oo aynaan soo arag oo aanan jiri soo gelin oo aan soo galgalan oo inagula shuraakaway reer hebel baynu nahay miyaynu ku doorsannaa kaynu garanayno si kastaba haahaatee xisbiga kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyo ka furanaya deegaanada baliweynta gobolka Togdheer kuwaasoo safka hore ka geli doona gucla orodka xisbiga kulmiye ku doonayo hanashada hoggaanka dalka Jaamac Salaban Cumar warbaahinta SBC magaalada Burco qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qaabka loo soo xulay xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya sida warbixin amurta ku saabsan inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Maxamed Cabdi Casiis shirkan jaraa'id ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha boqol hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga cabanayay cabasho ay sheegeen inay ka timid soo xulidda ergooyinka beesha boqol hore ee la filayo inay soo doortaan xildhibaanada dowladda Soomaaliya u matali doono beeshaasi qaar ka mid ah waxgaradka beesha boqol hore oo shirkan goobjoog u ahaa maanta waxay ugu baaqeen dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka dadban in il gooni ay ku eegaan arrimaha la xiriira cabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha beesha boqol hore ee Koonfur Galbeed dega odayaasha qaarkood oo shirkan jaraa'id ka hadlay waxay sheegeen in siyaasiyiin gaar ah fargelin ay ku hayaan soo xulidda ergooyinka iyagoo halkaasi ka dhex eegaya dana u gaara iyaga walaaladan maylana labada qofoodo mas-uuliyadda qoomadaxyaana sheegadaaya lagna xildhibaan waqtigii dhamaystiray lagna malaag may qoomad iska sheegaw oo muddo samaylihiidin ilaahay abuuray may qoomad adunubi walle ka baahanayna in shaqaysatan walsi ku feeliyi oo muddo u dhalateen een shangamaas odayaalka kumada fiin qabiilkan shangamaas le lagna kursigaana shangamaas le lagna boqortooyinka lagna dhaxal gaar ahaan admin le maxaa guddiga doorashooyinka sameeyay sheegay xildhibaanka qabiilka xigeen inuu la maqfo khatarta maasina yar in sheegay maanta xamar ma doono kooyn may in adaatay in maana adaalad in sheegay in jarna ee afgeen iyo Ethiopia waraaqaran in sheegay beelan dar tiya kimidaha wardada uu kursi uu habsuumi laakin aqabad jirta dartii
oo sida cadaana darada sida nin jeclaysiga oo lama dhanka isla qaadanti oo maarine kursigun tumiidisina hasla maamulaayen haddana doorasho dadsan oo yacni xaqan dhadhow yaalna hanoo dhaadhiciyaay cabashada odayaal horan jeediyan war kubada una jeediyaa unway baynaa odayaal oo ilaahay amarshayajare un ilaahay iiliyo hata waktigaan un lugtaanaha waa karaarato cadaalad doorrada way walaa una diidirna maahayna miyihiini lamnaceed iyo iyo fabuuq in midna manoceed way u ahaa tolkanna tis dhibaatadana ka abuura yaa ku horjeedna taas aawadiye way sida anaantaga sheegay dowladda koonfurta galbeed shariif xasan way sheegay oo mas-uuliyiinta hadda qaadi iyo weli xigayaal ee intabahakooga koraana way sheegay guleelka oo unadhataan ee bahdan boomaleed oo hadda cabashada ka koobanta way sheegay ini cabashadan nidiinta xigeliy siyaasiyiin iyo musharixiin doonaya inay ka qayb noqdaan baarlamaanka cusub ee soo socda sanadkan 2016 ayaa waxay dardar xooggan ay ugu jiraan sidii iyaga aqlabiyad dhanka ergada ay uga heli lahaayeen si ay ugu soo baxaan kursigaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Radio SBC, Baydhabo. Kolleejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood oo munaasabad sagootina u sameeyey arday wax ka baratay macadkaasi, sidoo warbixin amuurta ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Muqtar Cabdi Jaamac. Jawiga munaasabadan oo ahaa mid xamaasadiisa wata ayaa ah mid lagu maamuusayo aqoon-yahanno daayar kuwaasi oo bartay culuumta kala duwan ee kombyuutarka tiradooduna gaadhayso 160 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Munaasabadan oo ahaa mid ka duwan munaasabadii hore ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahanno culimaad diin wax garab iyo sidoo kale waalidiinta ardayda kala jibisay kuwaasi oo boodkooda la wadaagayay farxadda. Sidoo kale waxaa munaasabadda ku sugnaa mas-uuliyiinta Sahal Software ee magaalooyinka Burco, Tirowood, Ismaayo, Buu Hoodle, Warwar, Talax iyo Laascaanood. Waxaa ugu horeyn munaasabadda furay maamulaha guud ee Sahal Software ahna gudoomiyaha jaamacadda Goris Engineer Maxamed Jaamac Saal, isagoo ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay Sahal Software iyo guulaha ay ku tallaabsatay muddadii gaabneed ee jirtay. La socotaan Sahal Software, tiimka Sahal Software uu habeenaya maalin u taagan yahay siduu bulshadiisa uga haqabtiri lahaa cilmiga tiknoolojiyadda ama computer science-ka. Waxaad ogtihiin Sahal Software waxaanu aasaasnay 2010-kii iyadoo lagu aasaasay magaalada Laascaanood oo ah xaruntii guud ee Sahal Software. Muddada Sahal Software 2010-kii ilaa iyo haddeerto waxyaabaha qabsoomay kolleytiinka ama macallimiinta iigu horreysay ayaa sheegay, waxaad indhihiina ku aragtaan arday gaadhaysa 160 arday oo maanta Sahal Software Laascaanood ka qalinjabinaysa. waxaa ka mid ah waxqabadka Sahal Software xarumaha Sahal Software ee qalinjabiyay isla bishan October. waxaa ka mid ah xaruntii Sahal Software ee magaalada Kismaayo oo u horreysay oo ay arday aad u fara badan ka qalinjabisay. waxaa ku xigtay xaruntii Sahal Software ee magaalada Muqdisho oo iyana 4-tii bishan October ee arday aad u fara badan ka qalinjabisay. waxaa waxqabadkii Sahal Software midhihi ka mid ah qalinjabintii Sahal Software ee ka dhacday magaalada Warwar bishan aan ku jirno 2010-keedii. waxaa kaloo qalinjabintan oo kale ay ka dhacday magaalada Buu Hoodle 13-kii bishan aan ku jirnay October 2016. isla bishan waxay qalinjabin ka dhacday magaalada Ceegaag oo ay ka qalinjabisay arday Sahal Software. maanta oo bisha 18-taahayna waxaan u taagannahay qalinjabin arday gaadhaysa 160 arday oo ka qalinjabinaysa xarunta Sahal Software ee magaalada Laascaanood. dhammaan marti sharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyey kelmado wacdi iyo dardaaran isugu jira. waxaa mahadda ka sokow leh alle ka sokow waxaa leh tiimka Sahal Software dhammaan iyagoo isku duuban uu horkacay injineer Maxamed Jaamac Sahal ayaa qabanqaabiyey diyaariyey suurtageliyey martigeliyey dhammaan in xaflada quruxda badan ee agaasiman maanta ay ka dhacdo xarunta Laascaanood ay isugu yimaadaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. aabe xaraga haddaad doonayso xamara agjoog, aabe xoolo haddaad doonayso xamara agjoog, aabe xilo haddaad doonayso xamara agjoog. waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, haddaad dhaqaale doonayso kombyuutar agjoog. runtii waxaan isugu nimi inaynu
ku hambalyeyno xusuusino taageerno shirkadda Sahal iyo ardayda ka qalajibisay iyo waxbarashada Sahal software waxaan u ballan qaadeynaa maadaama maanta aynu wada leenahay hal gudoomiye oo aynu midaysanahay oo aynu midnahay oo isku hadafnahay waxa weeye in aynu wax walba oo aad u baahantiin idin la fududeyno barnaamijka Sahal software ayaa sanad waliba soo saara aqoonyahanno tiro badan kuwaas oo dib u aqoontooda ugu celiya bulshada iyadoo gabagabadii halkaas abaalmarin kala duwan lagu gudoonsiiyay ardayda maanta qalin jabinaysay sidoo kale mas'uuliyiinta iyo macallimiinta korodka Sahal software ayaa lagu gudoonsiiyay shahaadooyin lagu abaalmarinayo hawlaha u hayaan bulshada مختار عبد الجامع وربعين تا SBC فارس عانو ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne oo sheegay in ay fureen suuq cusub kadib markii suuqii hore xirmay sidoo warbixin amurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cismaan Aadan Cariis samayntan suuqan cusub ayaa timaaday kadib markii dhawaan qarac uu ka dhacay suuqii hore ee ku xarada ciidamada dalka Djibouti ee qaybka howlgalka Amisom taa oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida iyo waxba aan galabsan qaar ka mid ah dalaaliinta suuqa xoolaha oo saakay booqday ayaa u waramay idaacadda telefishinka SBC xaruntiisa gobolka Iran kana warbixiyay farqiga u dhexeeya suuqii hore iyo kan haatan ay soo degeen meesha meel aan degnay alxamdulillaahi maadaas allah iskale waa nabad qulna waa fiicannahay suuqana isriin oo ku guraxsanayna marka suuqa ay kii hore kan haddi ka waramay midkaan isaga aan loo fiican hadda isaga waa garad oo waxa suuqa waa weyn yahay oo lama badan ma joogan geeli mar aan geel maanta bay maada baris waa maada dowlad maanta suuqa ma sameeyeen iriyo jooga loo ha joogto geel ha jooga alxamdulillaahi waa fiicannahay maalmo ugu dambeeyay xoolaha sarbar ayaa ka jiray qiimaha xoolaha hadda ka warran xoolaha ma jirin xoolaha waa fiican yihiin qiimahoodu waa fiican yahay oo fiican yahay dibiya waa laga tawayaa waa ka waa fiican yahay waa jooga waa ka saa waa fiican yahay xoolaha ayaa fiican yihiin xoolaha oo yimaada Beledweyne ee intee ka yimaada taariikhan hadii soo al calay uu ka waa ka yimaada bari waa ka yimaada meel kasta ka yimaada ilaa Djibouti ay nimiga Djibouti soo reexay soo ka wanaagsan oo baahan leh wa ariri heeran aan la limid xoolii maslaama suuq hore ee kamera ka wareegsanay sameeyay si fiican ma isu dhawaxta marka dadkiisa ay ku baranayaan maadaama suuqan uu ku fogaa dadkii marka ma la sameeyay gelin ma sameeyeen inay suuqan soo wareegaan wacdi gelintii waa la wacdi gudi guddiga loo saari oo suuqii suuqleyda ay la baxeen ganacsata iyo dalaaliiba ana anaga suuqii oo waxaan maan meesha suuq waa ka soo tagnay xamaad farxad ma u ah dad xoolaha oo iska dhaxay oo dadkii aad isu dhex mareen marka suuq yar iyo suuq aan kaba ka waran maxaa suuq soo horay suuqa xoolaha ma soo horay xoolaha soo xoolaha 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 waa garta hadba suuqa islaada marka suuqaan uu ku wanaagsan yahay hore marka walaal la keenay suuqaan weyn ee xoolaha cusub ayaa waxaa loo iibgeeyaa dhanka deegaanada Puntland Soomaaliland iyo wadamada Khaliijka inkastoo suuq aan saakay booqday uu ahaa mid dadku ay aad ugu yaraayeen ee ka duwan sidii hore lagu yaqiinay suuqii hore Cismaan Aadan Cariis idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo maamulay xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya wariyahayaga Siciisoona ayaa warbixin amurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Beelahan oo dega gobolada Sanaag iyo Hayland oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Garoowe ayaa wari waxay cabasho ka muujinayaan sida loo maamulay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxa ay dhalin u jeediyeen guddiga doorashada dadban heer Puntland iyo heer federaal oo wali waxba aan ka qaban sida ay sheegeen cabashooyin kala duwan oo ay gudbiyeen. Cabashooyinkaasi sidoo kale waxaa kuwa la mid ah gudbinaya qaar ka mid ah beelaha Puntland dega. Waxa warqadda ku qoran iyo wixii mushaad yahay waa si booray waana ku raacsanahay beelaha warsangeli ee Umar waxay ka cabanayaan xildhibaanada sida uu u soo qorsheeyay Sultan Siciid Sultan Cabdisalaam oo si qaldan ah
oo sidii caalamku isku soo waafaqay iyo dawladdu aan ahayn. Waxaanu kale u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid oo doonaya dad uu hore u yaqiin inay doorashada u buuxiyaan oo arrinka caynkaasa keenay waddanka. Waxaa ku xiga ra'iisul baarlamaanka oo arrinta ku raacsan waxa weeye shabakad isku xiran oo cadaalad xumo ummadda kaga shaqaysay. Sultan Saciid Sultan Cabdisalaan arrinkaas si qaldan ayuu u maamulay. Arrinkaasna waanu cambaaraynaynaa, waana ka soo horkajeednaa, mana ogolin yeelina mayno. Hadday xitaa la gudbiyo xubnaha naguma shaqeeyaan, nooma ahaa dagtiina matiri laha. Dacwadaana waxaa looga dacwoonayaa cid kasta oo ay khusayso oo ay la xun tahay in cadaaladdu jabto ama lunto. Cid kastoo ay la xun tahay oo hawsha wax ka hooseeya baa looga dacwoonayaa. Waxaan leenahay nidaamka ha lagu celiyo halkii uu ku hagaagsanaa, ha laga soo celiyo marin habowga iyo jidka laga duway oo foosha xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli, cadaalad darrada isma haysatay, ilaaheed isim ilaaheed maxay tahay commission ku jirta wax ka qabo oo si degdeg wax uga qabo. Haddii aad wax ka qabo laguraa kuu soo gelisa cadaalad darradu. Arrinta aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waxa weeye mana noqonayso arrin xaq ah. Ha la soo celiyo baan leenahay haddii la doonayo Puntland inay sii jirto, ha la badbaadiyo Puntland. Waxaana mas-uul ka ah markay suudaanka tabi guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa musuqmaasuq baahsan oo muuqda faraha la galay, kadibna ergadii qaybna hoos dhigay in la qaatay iyadoo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu gacanta kula jiro. Iyadoo arrintaas ay tahay go'aanno siyaasadeed, cadaadis ka yimi iyo galaangal ka yimi ra'iisul wasaaraha dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagoo maraya xildhibaanadii matalayay, beelahan matalayay, ee siyaasiin u matalayay, iyaguna ay qayb ka yihiin iyagoo danahooda gaarka ilaashanaya guddoomiyaha baarlamaanku uu ka yahay. Puntland waxaa qayb ka ah xubnihii labada guddi ee guddiga heer federaal ee doorashada dadban iyo guddiga doorashada dadban ee heer maamul goboleed ayaa xubnihii ugu jiray, ayaa iyaguna matalaya oo doonaya inay xaq darrada iyo cadaalad darrada ay meel mariyaan. Dadku waa beelo, Puntland beelay ka aasaasantay. Beel walbaana beel uma talin karto. Beelahan iyaga masiirkooda ka talin kara. Haddii dowlad la yiraahdana, dowladda beelahaas ayuunbay ka dhisan tahay. Waxa la rabaa si cawaaqi xumada ka dhalan karta, dhibaatada ka dhalan karta, isnacaybka ka dhalan kara, mushaakilka arrintani ay keeni karto, si looga hortago in si degdeg loo farageliyo doorasho xalaal oo xaran ay dhacdo. Waxaase noo caddaatay kow in guddiga doorashooyinka dadban ay jabiyeen oo baal mareen hannaankii iyo habraacii doorashooyinka, taasoo ahayd in khaladka uu sameeyo saxiixuhu ama isimku ay saxaan. Labo, in guddiga doorashooyinku aysan u madax bannaaneen shaqooyinkooda kana madax bannaaneen faragelin mas-uuliyiin dana gaar ah leh sida ra'iisul wasaaraha federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Saddex, in guddiga doorashooyinku ka hor istaageen xuquuqdii in beelaha musharixiin iyo ergo yeeshaan, taasoo ah xuquuq asaasi ah in qof kasta xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Afar, sidoo kale waxaa noo caddaatay in guddiga doorashooyinku ay wataan musharixiin gaar ah oo ay rabaan in ay kursiga ku soo baxaan. Sidaa awgeed waxaanu caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer federaal aanay dacwadan dhexdhexaad ka ahayn, rabaana ama doonayaan in ay xalaaleeyaan ergo si xaaraan ah lagu soo xulay. U baaqid madaxweynaha Puntland, maadaama aanu ka soo dacwoonay in sida khaldan uu Sultan Saciid u maamulay saddexdii xildhibaan iyo ergo kooxeedkii beelahanu ku lahaan lahaayeen aqalka hoose, maadaama ay guddiyadii doorashooyinka dadbani ay la safteen saxiixihii beelahan ugu jiray 135-tooda dhaqameed, maadaama uu madaxweynaha Puntland uu guddigan doorashooyinka dadban ee Puntland soo magacaabay uuna ka mid yahay madasha hoggaanka qaranka, maadaama aad madaxweyne u tahay beelahan iyo bulshadan cabanaysa, maadaama aanu saluugsanayn halkii xubin aad aqalka sare beelahan ka siisay oo ayna xaq u lahaayeen wax intaa ka badan, haddaba waxaanu madaxweyne Cabdiweli kuugu baaqaynaa in aad si dhaqso ah cabashadan iyo dacwadan wax uga qabato. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa in aadan shakhsiyaad ka dooran beelahan,
waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba cadeynaynaa in aanay matali doonin xildhibaano ay doortaan erga kooxeedyada aan la loo dhammayn sida khaldanna lagu soo xulay. waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii dacwadan wax laga qaban waayo, beelahanina ay tala midaysan ka yeelan doonaan wada shaqaynta dowladda gudsoona. Warbaahinta S B C Garowe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerinaa warka telefishinka S B C oo xilligan aad kala socoteen studio-ha koowaad aanu ku leenahay magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Cabdiqani Boosa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka S B C. Intaan warka kan xiga ku kulmi doono noori kulanti dheer.